ilaahayna ma odhan qur-aanka boobsiiye waxaa la yidhi waratil ilqur'aana tartiila markaad akhriyaysa inaad si degan u akhrido adigoo aan eegay suuraddu goor bay talow dhammaanaysaa imisaa ka hadhay innaga inay dhammaataabaa muhiim ah laba ayadood aad fahamtaabaa ka roon suuraddu aad dhammayso idan dhammaanta waxa ka roon maxay fahamkaa ka roon saa daraaddeed ilaahayna ma odhan qur-aanka boobsiiye waxaa la yidhi waratil ilqur'aana tartiila qur-aanka si degan u akhriya baa layna yidhi ay iqra'uhu cala tamahul fainahu yakunu cawnan cala fahmi lqur'aani watadaburihi ibnu kathiir basaaleh qur-aanka si degan u akhriya deganaanshiyuhu waxay keenaysaa inaad wax fahamtid adaad mmmmo ka siiso akhriday laakiin warku dhegta ma dhaafin carabka ma dhaafin qalbigu ma garanin haddaad si degan u akhrido qalbiguu gaadhaya